kulankana way si wada jir u qaateen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Jalalaqsi odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa kulanka loo jeedidiisa waxa uu ahaa sida ay u wada shaqeyn lahaayeen maamulka iyo bulshada qaybaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Jalalaqsi gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Jalalaqsi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ugu horeyn xal laga gaaray khilaaf aan sidaasi u buurneen oo maalmihii aan soo dhaafnay ku kala dhex jiray mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Abuukar Maxamed Cali Gaabo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Jalalaqsi ayaa sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay wada shaqeyn dhaxmarta maamulka degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si lagu gudbo caqabadaha yaryar ee ku hadgudboon horumarinta maamulka iyo shacabka degmada Jalalaqsi ee bartamaha Soomaaliya ogaa arrimaha lama mudaha dhexdeena maray waxaan wax ku kala baxnaa jukumiinti oo qoraal labada leh waxyaalihii si sax ah wanaag lahaa anaga xageena aan kalsooni aan wada fadhnaa meesha wax uqdadeysan ma jiraan waa isku fiyoonahay sidaa daraaddeed odayaasha waxaan ka codsanaynaa ayaga waa kaabayaashayn waa garbahayna la-aantood annaga ma jiri karno ka maamul ahaan haddaan xumahay haddaan sama dadka wax laga weydiiyan oo dadka heel Jalalaqsiga anta joogo waxaana leenahay wixii daliilaad ee jira ee maqlaan si saxana isugu sheegnaan u leenahay barashada kulle waa baray sidoo kale kulanka ayaa waxaa hadalle ka jeediyey gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulle Fiido iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulkiisa waxayna dhammaantood sheegeen in ay si nabadgelyaha ugu wada shaqeyn doonaan shacabka deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan degmada Jalalaqsi ee bartamaha Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka gobolka Hiiraan Cabdirashiid Sheekh Cali madaxa samafalka iyo maaraynta Xaawo Axmed Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay wadlaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaasha Cagajoof ayaa kulankan goobjoog ka ahaa iyo dhammaan odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socota gobolka Hiiraan ayaa maalmihii aan soo dhaafnay waday dadaalada lagu xalinayo dib u soo celintii kala dambeyntii dawladda ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayadoo mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi ugu horreeyay gudoomiyaha degmadaasi